بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكسو دوادا واركا تلفشك اس بي سي او اذا كده ماني استوديا هالبادا و تي في كل هاي مقالات ترمقدشو واركا وحي دلس عسين دونانيقو ساعلتات تكا خدا بدات كودا وندون تان هدي وربين محاكم دا رئيس الوزراء دولت فدرال كصوماليا وشغي لغو قولي سيسو قد أمن عاصمة مغدشو مدحونا سومالي لان ومركة لكوعي يين ايسان عيدة مزي سكبحين ان قبل كصول حسك مناسبات دس جيدي تومن كمية لغو قبتي مغالدة بورة من حرنطة قبل كأوضل qodobada si qodobka kala yaad warkeenu ku daawan doontaan adii rabbiid mo haseehaate haatana warkii oo fitsan ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in lagu guuleystay sugidda amniga caasimadda Muqdisho ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya oo shir gudoomiyay shirka amniga caasimadda kaasi oo looga hadlay dardargelinta sugidda amniga Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xukuumadiisa ay ahmiyadda koobaad siisay سجد أمان كا هدف كينو وين عاصمتني أي كسر نقطة سي وين هنجستي هذي نقطة دين أمنية وهي ذي هاي عاصمتها هو أمنية بدن أفريقيا هدي هاي هاي دين على نظافة ده إيو هيجينك وهاي عاصمتي هو نظافة ده بدن هيد هو نظيف سنة هيد أفريقيا مركا تحسن في سنينا جد دير بينو ينو هينا او لو رياقي شعب كينو اي هادي اد وسودوين عندو يدو اد وسودويسي وحكا بدلي نلشي مغالدن مغدشو وحوين كبدلي اي امو قتي ان مدد دير او حافظة كمدا أما الدقموين كم إذا مجال هذا عاصمة ده هي هي دباتل هي لسه رفنا يين هي لسه قلقلنا يين إن مدك وابن أو بشي رمضان جود هي ده إيه أهلنا تحسي لو زولي منكر أدق ويالي ويسوجري إيه كي ما نيجي إيه دمبيليال هو إيه ريان خوارجته أي كحيان يالو يرك ويلو بحيي أي كحيان كوي دراجة هي خمرة هي علاقة كجناح سنين إيو كوي كلا حشيش هي مندورية شكل دون مجال دان لين عوضة كجش ده يدبك اللي بعتده كوه هي دبك مدة عس كوبن أي سوين محلوق قبتي وأنا قول وعي qaybo badan baan soo gooyney laakiin haddana yoolkeenu ma dhowaan marka mar walba inaan dardar gelino oo levelka ugu sarreeya dowladda in mar walba ay noqoto caasimadda iyo amnigeedu hotline oo maalin walba iyo habeen walba aan ku jirino waa laga maarmaan sidii aad ugu talagashayna hay'adaha amniga ugu talagalay qorshaha ay soo jeediyeen in magaalada say u kala zoneeyeen zoniski ayaa rabnaa in zone 1 zone 2 zone 3 sidii qorshahaas inuu fulaan rabnaa oo isto qorshihii aan dhammaantiis inaan fulino si tartiib ah aan sidii ugu talagaleen inaanu fulino hay'adaha amnigu waxay suurtageliyeen bacdallaahi in mas-uuliyiin ay tagaan bakaara oo ay ka soo adeegtaan qaar badan oon arkay oo rag iyo dumar leh oo xildhibaanaa way tagaan maalmo bay ku soo adeegtaan hadda waa tagaa waa ka soo adeegtaan guryahoodii bay tageen oo ayna hadda ka hortagi jirin marka magaalada way baasheeli way furantay waxaan u dhimana waa wax yar waxyaabaha muhiimka oo runtii qayb weyn ka qaatay amniga oo xukuumadana talaabooyinka uu wanaagsan ee loo bogey ahaa aan uga mahadcelinayna shacabka Soomaaliyeed si ay noola shaqeeyeen
iyo sidii hay-adaha amniga ugu hirgeliyeen iyagana hay-adaha amniga uga mahadcelinayaa waxay ahayd arrintii xakamaynta hubka oo qeyb weyn ka qaadatay qeyb libaax in magaaladu ay degto, in la waayo isku dhuumashadii iyo isdhexgalkii, in la waayo xabaddii la iska ridaayey iyo dagaalkii iska socday, isku dhici ciidamada, waxaasoo dhan inay hoos u dhacaan ama la waayo iyadana waxaa keenay xeerkii ama qaraarkii xukuumadda ee xakamaynta hubka, kaasna in la adkeeyo way isagana. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga inayn ogolaanin marna in lagu xadgudbo qaraarkaas oo lasii adkeeyo. Waxaa jira waan soo taabanay, waana aragnay, waana dadhaminay, guulaha wanaagsan uu leeyahay waa aragnay. Arrinta muhiimka oo kale iyadan runtii oo aad ogtihiin inaan tallaabada ka qaadnay waxay ahayd waa arrintii nidaaminta gaadiidka bajaajka. Runtii waan uga mahadcelinaynaa kaalinta weyn ee ay ka ciyaareen gobolka Banaadir oo in la kala sunto oo la kala jiheeyo oo la kala fududeeyo, iyadana guul degdeg ayaa runtii meeshaas laga gaaray. Waan waayahan waxaan ka raysanay shacabkeenuna ka raysteen wiil bajaaj wadaan la dilay, inta kubaa la dhaawacay, waa laga naystay. Marka taasina waa qeyb weyn oo guul ah ayay ahayd. Dowladdu sideedaba shaqadeedu waxaa weeye nolosha shacabka inay nidaamiso oo aynan fawdo dhicin. Haddii dowladnimada la waayo oo kala dambeynta la waayo oo nidaaminta dowladda iyo shuruucdeeda iyo kala habeynta la waayo, fawdaa dhacaysa. Fawdadaasina cid ay guul u tahay ma jirto. Qofkii isnaaceed way dhici kartaa inuu dadka qaarkood ilan ganacsi baa layga joojiyey, xorriyaddii baa laga qaaday. Maalintii bajaajka labada gelinay habeenkii waan ordi jiray, haddana waa xogaa waa la xadiday. Laakiin sideedaba danta guud waxay ku dhisan tahay danta gaarka oo la xakameeyo ayay ku dhisan tahay. Haddii aan danta shaqsiga aan la xakameynin, danta guud ma hirgelayso. Haddii danta guud la hirgeli waayana, dantii gaarka ahayd ma jiri doonto marka dambe. Marka danta guud baa asala, kadibna danta gaarka iyadaa kasoo dhex bixi doonta, iyadoo nidaamsan oo saxsan ayay kasoo dhex bixi doontaa. Marka waxaan u baahannahay inaan danta guud ilaalino. Dowladduna runtii ama xukuumaddu tallaabooyinkaas waxay ahayn tallaabooyin loo aayay oo ay timanay oo aan ku guuleysanay ayay noqotay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu maanta halkii ka sii wadano oo aan dardargelintaas aan horey u sii dhaqaaqno. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inaysan ciidamadiisa ka baxaynin gobolka Sool, sidoo warbixinta noogu dhammaystiriya wariyeenna Warsame Saciid Laacdheere. Munaasibaddan ballaadhan ee loogu dabaaldegayo 28 kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Soomaaliland madax banaanideeda kala soo noqotay dowladdii la isku oran jiray Soomaaliya 18 May 1919 oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoonka labada gole baarlamaan, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, wufuudkas kala timid dowladaha ay Soomaaliland jaarka yihiin, safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliland, mudan marti sharaf, iyo kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa ugu horreyn ba shacabka Soomaaliland ugu hambalyeeyey munaasibadda 18 May, wuxuuna ka xog warramay taariikhda ay soo martay maalintani. Madaxweynaha isaga hadalkiisii wata wuxuu ka hadlay dagaalka laascaanood, geesta kale wuxuu ka hadlay doorashooyinka Soomaaliland, wuxuuna sheegay in Soomaaliland dhaqaale ahaan ay isku filan tahay beesha caalamkana aanay waxba uga baahnayn. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliland guda iyo dibaba meel kasta ha joogeene, hambaliyo dabaaldega 28-aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Soomaaliland ka baxday midnimadii duntay ee aynu Soomaaliland ahaan qarankeenna dhisma cusub u bilownay. Hambaliyo. Waxaa si gaara u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliland ee maalin walba u taagan difaaca dalkooda ee cadowga gudaha soo gala iyo ka dibaddaba
كإيرانية إنا وحي الله قرن مذا سومالي ده الدنيا توكل مي وحي كنت مي وحر عضي كوه الميجا أها إحوله ده قناعي أنت الله صور ليه إياك أول نور إن حبال أنت نجريه قف بترول مش ولا قلوب وحر صور عضي أنت جيرت له يدله بعدي على صور ليه وأول حبقة ربسان أول جيو مالدو حلاك هوسي جاب انت الهوسك ايو حاجة انا قرر لغنة شوصوه حاجة انا قرر لغنة شوصوه دابا ترى اسكر خوية لغا حلاك ودو دادية ايو وانو او وريد ماشي او بوقتا هداد كرش اختكتا وريقا هرباد نفو دي قاوك ايريسا سنيادي سيتكي إلا يلي انت دقالها وحيسا ايا انت عقل له هكو ميرسا يورتو ده نبتوك ترى ياشي هرقيسا سا ايا بوعو ايا بوربا ايا مدو بوقا لاي ادا هو دمير مانتا لمانتو تقرو وي جوغا oo ay ku taamayaan afkomto sano ka bacdi inay dib u bilaabaan waxa ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmada Nabadnaga waxaan waxaan maanta aanu u sheego sababta shanti Soomaalad mid walba halkiisii maanta lagu ixtiraamayo ee xuduudisi loogu ixtiraamayo magaca doonaha la baxay ee Soomaaliya xuduudeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo Reer Cap degree ee taahora qabey maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb kamida oo haba qabaleen ugu goosanaynaa way iga dhaadhi cilaadahay hamada inta la halka keenan waxaan u sheegayaa Reer Puntland Morgan Bay soo hormarisay halkaan isku dhisteedka Hargeysa kabash kabashti halkaan ku gaar ilaa Xbay area dad maanta soo noqotana waa ruwaay subu qanaay waa isnaqaan waa ku adbinaa adiga iyo adawaada ka warwareeg maayo taa waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yiraahdo xadka Soomaaliyeed baa badhagoonay ma qaadan karo shanta Soomaaliyeedooda amba wada burbur hadii ka Soomaaliland oo qulay tahayna waa daafaceeda oo dagaalku joogsan maayo inta taaga kamida xadka Soomaaliland u cadaw Soomaaliland ku jirto abdu goota sheekay shacab Soomaaliland maanta waxa la gudbiyay maxay kaga duwan tahay tan maxay dhalinyarada Soomaaliland meel joogan ba u seexan waayeen bishii u dambeysay waxay u seexan waayeen waxay joogaan raadkii awayaashood iyo kii abayaashood oo ah manihin dad loo soo guuray dagaal loogu soo guuray manihin dad qabkooda iyo xurriyadooda gaal iyo islaam ciidna ay farangelin karto barbarade mid walba waxa loo seexay waay wuxuu ku abtirsadaa inaan iyo inaan wareeba aabahooda geesoo dalka u dhintay awoogooda geesoo dalka u dhintay aabihii oo ka tariyay awoogooda ka tariyay oo ka hiray haduu Mareykan yahay iyo haduu Ruush yahay iyo haduu reer Xisbood yahayba mid walba idbiye dowlad kasta oo xoog leh dowlad kasta oo lacag leh oo lacag wax u buuqulisa mid walba waxaan leenahay farriintii awyaashaan u hayna ninkana caawinayo waan is caawinaynaa waxaan raali ka nahay qaadan mayno aad qureed oo dhaqaale lagu sheegayo kaalmo oo tanada iyada lagu soo fargeliyo sidaas lacag taa doon dowladu bashar fi ixtiraam baro hayna masaa jirta dowlad oo raaysa saayara oo lagu tanaqaba karta waxaan u diyaar garoobaynaa doorashooyinka cadawgu noogu talmaa doorashadeed caalamka beesha caalamka doorashada soo fargelmayso kama tariso sharciga ma fargeliso ninka uu qashaaro waa naas ee Turkiga amni waayay dalkiisa dhaqaalaha doorashada Soomaaliland uu yaala haddii dhaqaalaha waa ku taageeray talada ay dib ma yeelo yeelani mayno dhaqaalaha innaga isu fiican waxa soo dhaqaalaha inuu haysanaa haddii aan tarada gelin dhaqaalaha sidee u hagaagayso oo aanan iska moosin dhaqaalaha tarada la soo gariyo oo noocyo badan maskaxda la naga qabsanaya ka bacdina sida dawladaha qaar ku doonayo inuu isku wareegayo inaan isku hubajinayo dhaqaalaha doorashadeena inaga maamulayna ku talagalay warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa xuska munaasabadda 18ka May ayaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal warbaahintan waxaan noo dhameystiray وريه أحمد ديري عيرتري
halkan oo aad arkaysaan barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoontay xuska munaasabadda 18 May. waxaa halkaasi maray ciidamada kala duwan ee booliiska, asluubta iyo militariga. sidoo kale dabaaldegga sanadkan waxaa ku cusbaa ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal oo iyagu maray. munaasabadda intii ay socotay waxaa laga soo jeediyay hadallo kala duwan oo la xiriira maalintan 18 May ee Soomaaliland. Soomaaliland meel kastoo joogto waxaan u dirayaa ciidamada qaranka ee nabadooda ku huridno maalin wanaagsan, maalin khayr qabta, ilaahay sanadkana sinkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidaa darteed dowladeena sharafda badan leh inaan la jirro, oon adkayno, oon weynayno, oon maalo iyo ay nagu waajiba. Waan uga mahadnaqaynaa, waxaynu diyaar u nahay cidina soo qasabtay ma jirto. innagaa ku nimidnay dareenkeenna. waa maalin bulshadu ay leedahay, waa maalin aynu u dabaaldegayno xorriyaddeenna. taasina waata keentay inaad soo buuxdhaafisaan khayriyada. insha allah waxaan idinka rajaynaynaa dhallinyarada quruxda badan ee xalayto u soo jeeday dabaaldeggaas, haddana saaka u soo kalahday. waxaanu leenahay hambalyo dhallinyarooy, hambalyo, hambalyo. horta laydin sheegi maayo gobolka iyo degmada iyo Soomaaliland midna laydinka biqi maayo. idinka ayaa dhisay, idinkay gacantiinna ku timiday, idinka halkan ku aasaasay, waxaa la aasaasateen eed samaysateen laydinka biqi maayo. waxaan idinku dardaaraynaa wixii shalayna soo maray ayna dib inoo soo marin, wixii shalayna soo maray yaana dib laynoo soo marsiinin. waxaan idinkula talinayaa walaalayaal dhallinyarta weliba, yaa laydinku gacan haadin dubinta dalkiina, yaa laydinku gacan haadin in moogtahay noo ekaal, yaa laydinku gacan haadin. aad iyo aad way fojignaatiin, dhibaatooyin badan baa Soomaali ka jira. Soomaali dhibaatooyinka ka jira waxa weeyaan inaan ka dhigtoonaano waddankeena horumarsano ayaa muhiima. Axmed Diriic Iltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama. urur siyaasadeedka Sincaad ayaa isu soo baxyo ka sameeyey deegaano ka tirsan degmada Boosaaso. warbixintan waxaa noo dhammaystirayay wariyaheenna Axmed Nuune. ururka Sincaad ayaa isu soo bax ballaaran ka sameeyey deegaanka Kalbeer oo ka tirsan degmada Boosaaso, iyadana ay ka qayb galeen musharaxiinta ururka uga sharaxan golaha deegaanka Boosaaso qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Kalabeyr. ugu horreynta munaasabadda waxaa si wada jira uga hadlay Sadiiq Siciid Nuur oo ah musharax golaha deegaanka degmada Boosaaso, iyo Cali Yuusuf Cabdulle oo ah gudoomiyaha ururka Sincaad ee degmada Boosaaso, islamarkaasna ah musharax golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, iyagana u mahad celiyey bulshada Kalabeyr. madaxdana soo booqatay, kormeerka noogu timi, isoo bixeenna maanta urur siyaasadeedka Sincaad oo aan ku qabsanay deegaan Kalabeyr ee gobolka Bari, Boosaaso, dhammaan bulshooyinka reer Kalabeyr sida quruxda iyo qaayaha leh aad uga soo qaybgasheen isoo baxa urur siyaasadeedka Sincaad. waan idinka mahadcelinayaa mar walba aad garab taagan tihiin ururka horumarka bulshada. aad ugu soo baxdeen saaka aroortii, sidaad qoraxda u soo istaagteen ayaad welina u taagan tihiin. aad baan idinka mahadcelinayaa dhabar adeega aad samayseen dhallinyaro, haween, maamooyin, nabadoono, cuqaal, isoo bax ballaaran baa samayseen. aad baan idinka mahadcelinayaa. maanta wuxuu iskugu jiraa ololaha waxaan u doorraynaa ku qabanno dhammaan deegaanada hoostaga degmada Boosaaso ee ka mid tahay Kalabeyr. ujeeddada aan ololahan maanta u qabanayno wuxuu iskugu jiraa laba ujeeddo. midi waa wacyigelinta bulshada, inaan ku wacyigelinno inay bulshadu maalinta 25 bisha tahay inay u dareeraan goobaha codbixinta oo codkooda ay xaqa u leeyihiin dastuuriga ay dhiibtaan. midda labaadna waxa weeye inuu soo bandhigo urur siyaasadeedka Sincaad u soo bandhigo bulshooyinka ku nool deegaanada hoostaga Boosaaso waxyaalaha uu leeyahay, ahdaaftiisa iyo yoolashiisa iyo waxqabadka soo bandhigo. saa daraaddeed ururka Sinaanta iyo Cadaaladda ama ururka Sincaad wuxuu u taagan yahay inuu bulshada horumariyo. qaar ka mid ah laqmeeda ka qaybgalay soo baxa ururka Sincaad ayaa dharkooda taageero weyn u muujiyay ururka. waxaan rabnaa wuu noo yimi, koofeeduu noo keenay, dalladuu noo keenay, wuxuu noo keenay bahala kaloo istaafiyaabuu noo keenay. waa mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. waanu soo dhaweynaynaa, waxaan rabnaa inuu intaa noogala sii durko nooga sii dhawaadaan rabnaa. arrimaha bulshada
arrimaha bulshada kala bayr waxaan rabnaa inuu soo farageliyo taabto waxana ka qabto baan rabnaa waxaan rabnaa in ururka silcad waan ugu kalsoonahay laakiin waxaan rabnaa inuu isaguna kalsoonina tuso baan rabnaa insha Allah caafta shan la amo sharax golaha deegaanka digmada boosaaso ayaa dhankiisa u mahad celiyay bulshada kala bayr isagoona balan qaaday hadii ururku guuleysto inay wax badan ka qaban doonaan deegaanka kala bayr waxaan halkan u nimi midnimada aan muujiseen iyo taageerada aan muujiseen maanta sincad inaad sanay 20 ka may insha Allah waa sidaas oo kale u muujin doontaan waad u taageeri doontaan codkiidana ku tooran doontaan in libaax insha Allah taala urur siyaasadeedka sincad waa hormoodka ururada weeye waxa ka garan kartaan astaanta libaaxa libaaxu waa hoggaamiyaha kaynta weeye sincadna waa hoggaamiyaha ururada weeye sincad waxa ay ku dhisan tahay laba tiir oo ah sinaan iyo cadaalad hadii la helo sinaan iyo cadaalad waxaa la helayaa horumar waana hormoodka horumarka ururada weeye reer kala bayr maanta waxaan idinka codsanaynaa inaad doorataan nin dhalinyaro ah oo ururku idiin soo xulay oo aqoonyahana oo ka shaqeyn jira arrimaha bulshada oo aad kuligiin wada garanaysaan waa kana wax liba sadiq weeye sadiq insha Allah inaad doorataan baan rabnaa oo aad codkiina siisaan si uu idiin matalo biri si uu golaha deegaanka magaalada Boosaaso uu u soo dhiciyo xaqii lahayd deegaanka kala bayr waxaan ognahay in dadkii hore oo matalay aysan wax badan aysan u qaban waxaan rajaynayaa insha Allah haddii codkiina siisaan sadiq anaga ku kalsoon idiin soo xulay inuu insha Allah wax badan ii qaban doono arrimaha bulshada ee dadka deegaanka ka dhawaajiyeena waxaan leeyahay oo iskoolka ugu horeeyo oo ceelka biyaha ugu horeeyo oo xarunta caafimaadka ugu horeeyso insha Allahu taala hadii ururku guuleysto waa guuleysanayaa yaan insha Allah aan wax badan idin kala qaban doono insha Allahu taala Ahmed Maxamed Ahmed Urbaynta SBC Boosaaso xuska munaasabadda 18ka May ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Awdal warsaba Siciil laa dheerahayno dhameystiray warbixintaasi kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Ceergaab ayaa maanta isugu soo baxay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sanad guuradii 2003-aad ee kasoo wareegtay aasaaska qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu xusayay garoonka Daalay Stadium waxaana kumanaanka shacabka ee magaalada Ceergaab isugu soo baxay weynaynta 18ka May kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada wasiir ku xigeenno agaasimayaal guud maamulka degmada Ceergaab kan gobolka Sanaag madaxda xisbiyada mucaaradka u cudiyay wadani iyo isu duwayaasha laamaha dawladda ee gobolka Sanaag waxaana intii munaasabadu socotay halkaasii gaad ka ciyaar ku maray ciidamada kala duwan iyo shaqaalaha laamaha kala duwan ee dawladda gobolka Sanaag waxaana halkaasii qodobada dhinacyo badan taagan ay uga jeediyay mas'uuliyiinta iyo madaxdi munaasabadan ka soo qayb galay waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay sida uu qiimeeyseen bambahan 2030 guuradii Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan filayo inay maanta aynu gali doono lambar 1ka reer Sanaag ama reer Ceergaabo bulshada reer Ceergaabo kelmadaha soo noqnoqday ee halkan aadka looga soo celceliyay waa nabadgelyada weeye Ceergaabo waxay inagu deeqdaa nabadgelyo gobolku wuxuu inagu deeqayaa waa nabadgelyo qof walba waxa saaran waajib ah inuu nabadda ilaaliyo marka labaadna waxa saaran waajib ah nabadda qofka ku xiga siduu ugula noolaan lahaa inuu ka shaqeeyo anagu maanta waxaanu halkan u maraynay aniga iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee kale inaanu idin la weynayno oo idin kala qayb galo oo idin tusno inaanu idin kala dareennahay maalinta iyo xuskeeda ayaanu idin ku nimi laakiin hawsha halka ka dhacday waa hawl ah idinku leedihiin oo qarsateen waxaan idinku amaanayaa nabadgelyada ay ku dhacday iyo wanaaga iyo gacmaysaysiga ay ku dhacday xafladda tani ayaan mar labaad aad iyo aad ku aamanayaa Soomaaliland hadday gaarayso boqol sano iyo boqolaal sano jiritaankeedu waa muqaddas soo sidaa maaha jiritaanka Soomaaliland walla ma taabtaan soo maaha marnaba kama noqonayno meeshaynu soconno soo maaha aad iyo aad baa u mahadsantiin waxaan hambalyeeyay salaan u dirayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta oo ay dalka gudihiisa iyo dunida caalamka ka joogaan waxaan aad u hambalyeeynayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee qaranka oo xuduudaha sugaya gacanna ku dabaaldegaya waxay muuqanaysaa inaynu horumar iyo dadaal aynu kor ugu qaadayno munaasabadan 18ka May
إلى أن هذا يجار سمينو هذا النهرير سنعي غير عرقابو قروح ضاية وناقا هذا اللي كان مغضا وحي كنجو اكتاوا نبت قليدا نبت قليدا عري لاشنو مامولكا هير قبول يهير دقمبا إنه كشغيين إنه سناق نبض نغطو إنه سناق لوكال عبترين إنه سناق كنتي أي كفلان تهي في السناق نيمو ورقادن ليرا لا وحلين هاي كلمة اللي تقول علينا يا وحوي وحي الله صار كي أيها الله يبقى يا تاس وحوي والله الخصوصين يا والله نكون باقى يا وريا صد الصلاات باي نصاش غينا يوم نبت قليا يا برواقة نصاش غينا إلى هاي واحد ويدي سنة يا سنة كان سنة كيسة سيدا راكا إلا قا برواقة يا بش قبنا إلى هاي نجارسيو سيدي عاد سوغو دومنا جرتين سوغو دومنا دا او ميدو نوغدا هورو سوغدا هورو ماركيني يو ولاكين ان كشقينو وا سند غوردي وسو نوقشده دولتي مدينا وحن لين هاي نبات كو دبالدغا نبات كو دبالدغا عيرغابا وا نبات مالنتن فرحدا جمهوريه د بركيسن سومالي لاند لبي صدون جيرويه مانتا واقان قاعد إن شاء الله تعالى إلهي وحنكر شيئا إن لبي صدم دمبي يصير نذكر دمبي بع إن إلهي ينسو علي أي رحنا سكون ما الله وأي من بتقولي ذا يوانا جا أي إنه قوة الدبال دبلو وألا بي يصدم شر سدي وحلا يا ملك استأجوك تان سومالي لان وأقول يا جبنيمة غير سناجو نبتقولي يا عيد دغده نبتقولي يا عيد له نبتقولي يا دولة نماله نبتقولي يا شعب له نبتقولي يا دلني يا روح بدل له كمانيمو جمهورية سومالي ما نالاتو هاي سرعدو هقول ايسات شروچوك قول ايسو سومالي لان وي طلاب ستاي هرايب وصعوتاي ما نصار نقون ايسو سومالي لان هقول ايساتو واكو بيو صدن قولة دي مي انتا واحد كسو قادني وان نبتقليو ايو تشي قبل كسناك وياشيسا iyo madaxdiisa joogta ay ku tashato guradii 20-aad ee qarankan ka soo wareegay runtii maalintani meel bay kaga taala qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Sanaag iyo guud ahaan Soomaaliland ba ugu horeey waxaan ugu baaqayaa xasilloonida nabadgelyadu aad bay muhiim ugu tahay runtii in la wada ilaaliyo oo waxa weeye la ilaashado waa intaan halka ku soo gaarnay qarankani wuxuu ka soo baxay marxalada farabadan ee si jiray waa maalintii maraq iyo candhada loo meedhi jiray waa maalin qeel iyo maalin caws waa maalin qaran maanta waa maalin qaran munaasabadda xuska 20 guurada ka soo wareegtay markii jamhuuriyadda Soomaaliland ay xornimadeeda dib uga qaadatay dalweynaha Soomaaliya la isku oran jiray oo maanta ku beegan tahay 18 May 1990 ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo halkii lagaga dhawaaqay Soomaaliland jiritaankeeda 2 iyo 30 sano ka hor ayaa maanta ka duwaneed maalmihii hore iyadoo munaasabad si weyn looga shaqeeyay lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee gobolka Togdheer wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga wadani murashaxa madaxweyne xisbigaasi masuuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco madax dhaqameed iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaa si ka duwan sidii hore maanta ugu maamusay magaalada Burco maalinta 18 May waxaana dhamaan masuuliyiintii halkaas ka hadlay oo jeediyay khudbado nuxurkoodu barnaa ilaalinta nabadgelyada iyo kowda shaqeynta wadajirka Soomaaliland ay shacabweynaha Soomaaliland ugu hambalyeeyeen 20 guurada ka soo wareegtay markii Soomaaliland madax bananaanida ka qaadatay dalweynaha Soomaaliya waxa maanta halku dhigay samaysatay halku dhigay samaysatay wuxuu ahaa waxaan ahay madax iyo muwaadin la daa jamhuuriyadda Soomaaliland mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u baahanayaa bulshada reer Burco oo ku sultan dhammaan gobolnimada ee soo maray gelyigeena oo dhan kuwaasoo adwaan oday halgamaa aqoonyahan qof kasta uu meel kaga jiro isla markaana ay ku xusan yihiin dalada munaasabadda weynaanta 18 May maanta inaan ku xusno gobolka Togdheer xaruntiisa Burco waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan maanta waxa weeye maalin ugu farxad leh waa maalin ugu qaaliya waa maalin xusuusteeda ku qaaliya waa maalin aan meel walow caalamka ay joogaan dadweynaha Soomaaliland dabaaldegan waxaan leeyahay hambalyo waxaan salaam qaaliyo u dirayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda
Soomaaliland ee ku sugan jiilka hore waxaan leeyahay guureysta waxaan taaganahay garabkiina 364 maalmood rayigeenna iyo doonteennu way xagsamayn kartaa hal maalin waa maalinta qaranka haddaynu dowladnimo doonayno saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo inaynu ilaalino nabadda baadi doono ku tacabno inta wax tabaysa inta wax tabanaysa inta wax weeye maqan iyo inta joogtada aynu ka hawlgalno oo inagoo isku duuban ka hawlgalno inagoo isku duuban ka hawlgalno sidii dalka nabadgelyadiisu u sugnan lahayd waxaan ku aamulayaynayaa maalinta qaranka shacabka reer Soomaaliland oo dhan ee dalka gudihiisa ku sugan ee daafaha dunida jooga waxaan hambalyo ahaan la koobi karin u dirayaa ciidanka qaranka ee dowladda Soomaaliland ee ku sugan xuduudaha qaranka ee difaacaya ee u dhiigbaxaya ee u dhaawacmaya ayaan halkan hambalyo iyo duco iyo badaadin la dirayaa toban baa dhexda u furta in guushi dhan tahay ninkii toban baa dhexda u furta in rago ay sulasanaya istaayay waxa weeye ninka maanta u dhimanaya iyo ninkii sideetabaadkii dhimanayay dhiiggoodu waa isku mid ee laba maaha munaasabada qaaliga ah ee aasaaskii jamhuuriyadda Soomaaliland labiyo soddon guurada ka soo wareegtay maanta waxaynu halkan ugu dambaal degaynaa isla fagaarihii maalintii lagu dhawaaqay halkaa xafiiska bare saabka lagaga dambaal degay dadka jooga kuwa jiidda hore ku jira ee aabadiya sharaftaba inoo yeelaya ee nabadgelyadeenna iyo qarannimadeennaba ilaalinayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer qurcan nabadgelyada ha ilaaliyaan guud ahaan qaranka Soomaaliland nabadgelyada ha ilaaliyo xukuumadda Soomaaliland hadday madaxweynaha tahay iyo hadday golaheeda wasiirada tahay waxa ay aaminsan tahay oo ilaa iyo maalintii ay ku dhawaaqaysaa waa nabadgelyo in la iskaga afgarto arrinta laascaanood dalka markay arrinta ku timaada dagaal baa ku imaada aafaa ku timaada abaar baa ka timaada mucaaridka iyo muxaafidku way ka midaysaanadaan qaranka ku yimi ee dibtu ka taagantahay aan ka midaysnaanno kala haddii lahayana dowladdu kumay diidin xisbiyada mucaaridka ah iyo gaar ahaan wadani inay tala ka dhigtaana kuway diidin waa tahay daawadayaal waxay taasi ku soo afbeeraya warkii aad kala socotay telefishinka s b c warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacadaadka tan iyo kulan dambe sidaasiyo ammaana allah